عبد الله الموجي حرسي وزيركي هوري ورفافينتا يزغارسينتا حتى انا اهم شرح حتى انا قبل شرح لكم محتنا من صوماليا لو بكل الله يتبع الله وكل الله وعطان هيا سود بيدار انت حلوانا ذا حصب ويالنا يبارلمان كتبنات صوماليا ما نمدين شليا الوداري حارون تطوبرك جنرال كاهي سوى نؤمات إليه حلوانا ذا انا يتهاي قول اسوهو يتايدال كاتانك كلام شرح عبد الله الموجي حرسي ايا كاعد لا يقار كمي ذا اباراه كجر قبل ذا دلك انا صوماليا يسوى نشي نشاق صوماليا ايسر كعاش شي وحكي سوغين ايقا لحظة اسعاويان انت وحيستا عبد الله الموجي حرسي وحو كمي ديهاي دادكي ورحل اسو قبطي دولد صوماليا احانا وزيبكي وريز قارسينتا يوفافينتا هادان اهم شرح عبد الله قوشاد حلكم واحتنا من صوماليا محمد نور حسن حسين افسي شي تيبيق عالمي يسار مقال ذا مقدشو نسيبكو ايا شن اني امتلان امد امتلان برلمان كتبناد امتلان او كدوان كوي هوري او له لوغولي اقل سري يقولها شعبك له اودي شعبكنا ايجي اسو وريكتي او هادا سعادا لغب اللاو لوغا فرديا اني تشيهيان دل كان هاگان كون هاگان سيسن ومهاي اللو سيمان يهي وانوها بليان هيا هاو ايه بادنا بارلمان كماركي اللي سمايو سيدان وكالي قفك او دعوين ايا لور مهو هاي اللي يره هادا كمال غار اهان نو غار سي انت لغا دوران ايو افهيانك تانك كلام شارع عبد الله الموجي حرسي ايا كاد لي قار كمي ده اباراه كجر قبل ده دل كينا صوماليا ازيوان الشي ان شعب صوماليا ايسر كعاش شي وحكي سوغين ايقا لحظو ده اسعاويان انتي وحيستا ابار تورتا وحال ربع الدولة ده تهي حفيش باكرا محوة هاي لو يغان امرجنسي اوفيس عالمكا او كهرتاق اللوغو تلقالي early warning waxay lahan in la sii saadaaliyo in abaar dhacayso caalamku wuu wadaagaa caalamku wixii macluumaad ah haday dhib abaar soo socoto haday roob la aan soo socoto meteorology waa inaad caalamka ku xidnaata waa inaad u diyaar garowda abaarta ka hor 6 bilood 7 bilood u diyaar garowda kaydkiisa dhigata raashinka baawurti biyaha caawin lahayd maamul walba aad geysaa iyo gobol walba oo ugu tala gashaa emergency inaad naf iyo dad badbaadiso ma aha inaad dhigato oo balay beer tiraado oo iska qadiso marka anigu waxaan ugu tala galayaa aqoontaan u leeyahay gurmadka ama logistic background baan ahay waan ka soo jeedo oo engineer aan logistic aan ahay waxaan garanayaa dhibka sida looga hortago iyo muxuu ahaa inaan dhibku markuu dhaco lama bilaabo waa laga hortagaa kahortag buu leeyahay waxaa loo sii diyaariyaa meesha raashinka yar bakhaar raashin allah soo diyaariya waxa loo soo diyaariyaa meeshii gaadi la'aan iyo marinkeedu xun yahay wadooyin xun booydihii baa loo soo diyaariya haddaan laga diyaar garoobo 6 bilood 7 bilood ka hor abaar looga yahay caalamka hadda duufaanta soo socota 7 bilood ka hor ama 10 bilood ka hor baa la sii sheegaa meeshii soo mareysa duufaanta soo mareysa abaartana waa la sii sheegaa caalamka dhammaan ugu dhex jira marka sheegi la'aan maaha waxa weeye dawladdiiba waxay u qaadatay in aan xil iska saarinin aan iska saarinin dawladana mas'uul laga wada noo hore qof baa waa iyo dad kooban baa waa sida wasaaraha jira madaxweynaha jira wasiiraha jira laakiin mas'uuliyadda kore waxaa iska leh labada saddexda u sareysa iska leh dalka marka anigu ilaahay tiis waa gaar wuxuu kale laakiin waxaan aaminsanahay haddaan anigu mas'uul dalka u noqdo in aan wax la taaban karo wixii eebe uu keeno dhiba waa gaar laakiin aan ka qaban lahaa aqoontaan u leeyahay iyo niyadda aanu hayo inaan dadka caawiyo cabdullaahi ilmooga xirsay wuxuu ka mid yahay dadkii hore xil ugu soo qabtay dawladda soomaaliya ahaana wasiirkii hore isgaarsiinta iyo warfaafinta haddana ahm sharaac u taagan qabashada xilka madaxtinimo soomaaliya maxamed nuur xasan xuseen ifsiinshe tv ga caalamiga isaar magaalada muqdisho